madaxweynaha waddanka jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigayo farshaxanka sawirada gacanta lagu sameeyo ee loo yaqaano sawir gacmeedka. Waxana bandhigan ku wehelinayay qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa oo ugu horreeya wasiirka diinta iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre. Bandhigan ayaa waxa uu ka dhacay guriga ummadda ee waddanka Jabuuti, waxaana hal abuurkiisa lahaa Cabdiqaadir Baanarama oo hore uga soo noqday wasiir waddankaasi Jabuuti, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay farshaxan iskugu jira noocyo kala duwan. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.